Hello. Cashirkan waa cashirkeen inoo socdo ahaa Learn how to use Windows PowerShell ISE command. And Windows PowerShell ISE command-ka hadda waxaan ku jirnaa code la yiraahdo looping through code part 2. Part-ki koowaad waa ka soo hadalnay sida loo isticmaalo code-kan. Artiga koowaad ayaan ka soo hadalnay. Haddaba baartiga labaad, coding oo looping through code part 2, labaa u kala saarnay. Tan koowaad waxaa weeyaan do while wax la dhaho. Tan labaadna waxaa weeyaan aan kutusinayaa do until, labadaba waa kutusinayaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kaloo ku tuso sida loo isticmaalo looping code-ka sida ugu fudud aad ku fahmi kartid, aad ku wareerin, ayaan rabaa inaan kula wadaago. So what I'm going to do is, let's jump out to the window PowerShell ISE, and then I'm going to show you exactly coding-ka aan ka wado. So hadda halkaas ayaan tagayaa. Halkaa markaan tago waa arkaysaa do while execute once then test the condition repeated as long as the condition remain true noqonaya. Maxaan ugula jeedaa marka? Waxaan ugula jeedaa halkaa ayaan tagayaa term aan taabanayaa ama inter wax la yiraahdo kabacdi code-kii preview class-ki aan ka soo hadlay ama lecture-kii hore aan ka soo hadlay ayaan koobigareeyey. Hadda post ayaan dhahayaa waarinta. Code-kaas ayaan isticmaalayaa saa u fahantid aan ugu wareerin sida loo qoro looping through code wax la yiraahdo. Halkaa marka waxaa weeye a is less than 5 weeyaan. A is less than 5. Windowgan waa windowga aan saa u sheega wax ku qoraayo. Windowgana waa windowga execute aan ku sameynayo weeyaan, ama run script wax la yiraahdo. Halka ay ku qorantaa run script ayaan taabanayaa. Waa arkaysaa wuxuu ii soo saaray a is less than 5. A is less than 5. Haddaba medical aan sameynayo waxa weeyaan halkan ayaan 5-ka ayaan tirtirayaa, 0 ayaan ku qoraa, space aan siinayaa. Marka aan siiyo space aan leeyahay haddana execute aan dhahayaa, waxaa arkaysaa a is the greatest than 0 weeyaan. A-na waxay la mid tahay equal to 1 weeyaan. Cashirka hore aan ka soo hadalay halkaasna way ku qoran tahay. Waa arkaysaa a is equal 1. So and a is waxay ka hooseysaa 0. Waa arkaysaa halkaas 1 ayuu ku soo qoray. A is less than 0. Marka and ku dheeraa maayo taas waxa weeye waa do while weeyaan. Hadda waxaan sameynayaa oo kale anoo ku dheeraanaynin, waxaan sameynayaa wax la yiraahdo do until. Halkaas ilaa halkan ayaan tirtirayaa. Marka aan tirtiro space-ka waxaan leeyahay repeat ayaan ku taabgareynayaa. Markaan ku taabgareeyo until ayaan dhahayaa. Until markaan dhaho condition aan dhahayaa, condition-ka ayaan siinayaa. Is ayaan dhahayaa markaan dhaho. Markaan dhaho meeshaan ayaa yareynayaa xoogaa raal noqda. Saan ugu taabi waxaan ku taabgareynaya arintan. Okay. Markaan dhaho repeated until condition is waxaan leeyahay, is true aan leeyahay. Halkaas ayaan true ku qorayaa. Halkan kale ayaan space siinayaa ayada laftigeeda. Space markaan siiyo space ayaan leeyahay. Space waxaan dhaho tirtirayaa. Marka aan tirtiro halkan ayaa waxaan ku qorayaa until ayaan ku qorayaa. Until markaan ku qoro comma waxaan bixinayaa braces aan la baxayaa ama calaamada. Halkaas ayaa waxaan ku qorayaa calaamadii oo looping through code-ka a ayaan leeyahay, space ayaan leeyahay, slash ayaan dhahayaa, greatest waxaan kaga soo qaatay GT ayaan kaga soo qaatay oo greatest u taagan
halka ayaan waxaan ku qorayaa nambarka aan u baahanahay space ayaan leeyahay presska xiraya space ayaan leeyahay halka windowga kale ayaan tagayaa sawiritaan execute ama run script waa isku mid weeyaan maadaama halka ay ku qoran tahay independent application ka isticmaalaysa run script aan leeyahay waa aragtaa A is greater than 5 weeyaan I mean 5 is greater than A waa arkaysaa 1, 2, 3, 5 halkaas way ugu soo saaray arkaysaa halka haddaan ku laabto aan dhaho aan tirtiro ama aan tuu dhaho kabacdi space haddaan parentheseska xiro space siiyo aan dhaho execute aan dhaho waa arkaysaa A is greater than 2 weeyaan marka haddaba cashirkan waa cashirkii labaad oo ahaa looping wax la yiraahdo looping through code la yiraahdo looping through code waa cashirkii labaad aan ka hadalnay qaybtan waa qaybtii labaad aan ka hadalnay code-ka aan hadda isticmaalay waa isticmaali kartaa adigoo oo paraxis garanayo koodadka looping through code wax la yiraahdo haddaba haddaa cashirkan ku cusub tahay ama galaaskan ku cusub tahay aa ka heshay lectirkan ama galaaskan aa ka heshay like ta taabo common ka bixi subscribe kana noo saar I will see you next lecture